habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Trifisika Jabuuti qodobada warka waxa kamida wasiirka tamarta ayaa degmada Casaama ka daafray warshad ku shaqeysa kaawiga qoraxda qodobada warka caalamkana Brazil ayaa marti gelinaysa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G20 qodobada iyo qodobada kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane Daleyte Maxamed Daleyte oo horkacay wafdi ballaaran ayaa booqasho ku tagay gobolka Tajora halkaas oo uu kula kulmay dadweynaha gobolkaasi waa socdaal shaqo oo gudoomiyuhu ku marayo gobolada dalka gudihiisa si dadweynaha uga dhageysto caqabadaha horumarka dhaqan-dhaqaale ee gobolada gudoomiye Daleyte Maxamed Daleyte oo horkacay wafdi ballaaran oo xildhibaana kolkii uu gaaray xarunta gobolka Tajora waxaa halkaas ku soo dhaweeyay prefect-ka gobolkaas gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi dadweynaha gobolka Tajora ayaa si deeran u soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Daleyte Maxamed Daleyte iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo munaasabadda soo dhaweyntuna sidan ayay ahayd soo dhaweynta ballaaran kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanku waxa uu kulan sharafeed uu ku booqday socdaal sharafeed uu ku booqday odyaha dhaqanka sida salaadinta iyo qaashiga waxgaradka gobolkaas oo uu bilaabay guud ahaan ujeedada socdaalkiisa odyaha dhaqanka ee gobolkaas ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo wafdiga ballaaran ee horkacay ee booqashada ku tagay gobolka Tajora intaasii kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Daleyte Maxamed Daleyte waxa uu booqday golaha maamul goboleedka ee gobolkaas oo uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada golaha deegaanka
aan qiimeyn wax qabad ah oo ka dhacay golaha maamulka gobolkaasi Tijara waxa gudoomiyaha golaha baarlamaanka looga warbixiyay isbeddelada horumar ee golaha maamul goboleedka Tijara iyo doorkiisa wax qabadka bulshada waxa sidoo kale laga hadlay kulankaasi siyaasadda ballaarinta maamulka guulaha laga hayo caqabadaha jira si dadweynaha loogu dhaweeyo maamulka gudoomiyaha maamul goboleedka oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ballaaran ee booqashadan oo door lixaad ka qaadanaysa buuriyo kobcinta iyo dardargelinta waxqabadka golaha maamul goboleedka oo aad ugu dhiiran buuriyo sanadihii ugu dambeeyay in uu kaalin doora uu ka galo dadweynaha gobolka Tijara habkii loogu dhaweyn lahaa maamulka iyo weliba go'aan qaadashada siyaasadeed ee UD gudoomiyaha maamul goboleedka Tijara. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Deleyte Maxamed Deleyte waxaana hadaladiisi ka mid ahaa l'institution dans laquelle je me trouve tout le monde se rappelle que avec aux côtés du président c'est une institution que moi-même j'ai créée. Waxaan ku faraxsanahay sida aad igu soo dhaweeyseen halkani xaruntan ayaa waxay tahay mid aan aasaaskeeda aan ku lug lahaa sida wada ogsoontihiin in madaxweynaha jamhuuriyadda allah aasaasnay waxaanu ku dhaqaaqnay in aan hal sano ku heshiino in aan meel marino miisaaniyaddan 100 milyan si loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto gobolka waxaan filayaa in gobolkan aan ku sugannahay in uu ka muuqdo isbeddello badan waxaan halkan iiga muuqdaa oo ila jooga xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkani mudane gudoomiye waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu soo dhaweysay xarunta golaha deegaan ee gobolka Tijara waxaan halkan aan idinka sheegi waxaan soo maray gobolka Cali Sabiix oo aan ka soo arkay in xarunta golaha maamul goboleedka in xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolkaasi ay ku leeyihiin onteen xaruntaasi golaha maamul goboleedka waxaan nasiib u yeeshay in aan soo arko xafiiska ay ku leeyihiin xarunta golaha maamul goboleedka waxaan halkan aan ka wargelinayaa gudoomiyeyaasha ee golaha maamul goboleedka in xafiis ay ka siiyaan xildhibaanada ka soo jeeda goboladooda xafiiskan ayaa waxa uu yahay mid isku xidhaya bulshada iyo golaha baarlamaanka iyada oo loo baahan yahay in xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolada ay ka qayb qaataan hawlaha shaqo ee gobolkooda. maxamed cabde aada buu mahadsan yahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Deleyte Maxamed Deleyte waxaa intaas kadib uu booqday kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi Tijara sida marsada Tijara waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee marsada Boorka Tijara iyo shaqaalaha kala duwan ee marsadaasi ka howlgala. degmada Tijara ayaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka uga warbixiyay oo warbixin dheer ka siiyay oo ku saabsan waxqabadka marsada iyo adeegyada kala duwan ee marsadu ay qabato. degmada Tijara ayaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee waaweyn ee gobolada waqooyi ee dalka, waana degmad casri ah oo soo dhaweysa maraakiibta waaweyn ee xamuulka ah madaxweynaha jamhuuriyadda qadabka ka jiray sanadku markuu ahaa 2019. agaasimaha guud ee marsada Tijara ayaa gudoomiyaha halkaasi ku siiyey warbixin xaaladda shaqo ee koridorka Tijara iyo Balxo oo ka mid ah sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi. gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo waftigu hogaaminayo waxaa intaasi kadib ay booqdeen beerta cilmi baarista ee gobolka oo laga sameeyey dalagyo badan si loo kobciyo wax soo saarka beeraha. beertaas ayaa ka mid ah beeraha kala duwan ee gobolkaasi ka jira, gaar ahaan waaxda dhinaca cilmi baarista iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. intaasi kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo waftigu hogaaminayo waxa ay booqdeen xarunta NFD ama guriga hooyooyinka ee gobolka Tijara oo ay kusoo dhaweeyeen haweenka gobolkaasi Tijara. gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo waftigu hogaaminaya waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka qaranka Marwo Safiya Cilmi. munaasabadda soo dhaweyntuna sidan ayay ahayd. Thank you.
wadaag uu gudoomiyaha golaha baarlamaanka u qabtay haweenka gobolkaas ayaa waxa diiradda lagu saaray xoojinta doorka dhaqan-dhaqaale ee haweenka iyo habkii guud ahaan loo sii xoojin lahaa isbeddelada u wateynta horumarka ee haweenka ee taageerada hal-abuurka haweenka. waxaa kulankaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka qaranka Marwo Safiya Cilmi oo hoosta ka xariiqday doorka haweenku ay kaga jiraan horumarka, waxaana ay u mahadcelisay haweenka kala duwan ee barnaamijkaasi ka soo qayb qaatay ee halkaasi ku muujiyey soo dhoweynta diiran ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka iyo waftiga ballaaran ee uu horkacayo. waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa fey mar xuseeney waan dhacayshaay tugurisayo kinkihii boguuk. waxaan ku faraxsanahay sida aad iigu soo dhaweyseen xaruntan loogu talagalay haweenka gobolka Tajuura. waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisa gobollada uu ku marayo ay tahay buuqasho howleed uu ugu tala galay gobollada dalka gudihiisa. gudoomiyaha golaha baarlamaanka Dalleyte Maxamed Dalleyte ayaa waxa uu hambalyo iyo boogaadin ugu soo jeediyey kaalinta ay haweenku ay kaga jiraan duurka firfircoon ee ay ka qaateen horumarinta dhaqan-dhaqaale ee dalka. waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in haweenku ay la yimaadeen dadaal dheeri ah iyo xilkasnimo dheeri ah maadaama haweenku ay sidoo kale ay ka qayb qaateen horumarka gobolka ka socda. ugu dambeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanku waxa uu kulan ballaaran oo wadatashi ah uu la qaatay xuqaasha waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Tajuura. kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarka gobolka Tajuura, caqabadaha horyurure, iyo habkii guud ahaan dowladdu ay uga gacan geysan lahayd xal helidda dhibaatooyinka xagga baahiyaha aasaasiga ee horumarka. prefega gobolka Tajuura oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey waxgaradka cuqaasha iyo dhallinyarada kulankan sida tirada badan uga soo qayb qaatay. isla kulankana soo dhoweyn wanaagsan waxa uu rajeeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in kulankan uu muhiim yahay mid ay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ay si rasmi ugu gudbiyeen baahiyaha kala duwan ee horumar ee ka jira gobolka Tajuura, ayuu yidhi prefega gobolkaasi. waxaa sidoo kale kelmad halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte oo ugu horeyn u mahadceliyey cuqaasha waxgaradka iyo dhallinyarada kala duwan ee kulanka kasoo qayb qaatay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in booqashadan ay qayb ka tahay socdaal uu ku maray gobollada dalka gudihiisa, isla kulkaana uu kula kulmay dadweynaha si uu uga xog wareysto guud ahaan caqabadaha dhinaca horumarka. waxa aan soo dhoweynayaa dhammaan talooyinkiina iyo wadatashiga ayn la yeelanay, buu yidhi waxgaradka cuqaasha iyo dhallinyarada gobolkan, oo aan rajaynayno in sida ugu habboon aynu uga jawaabi doono, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha baarlamaanku. wararka kale ee dalkana waxaa ka mid a wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga mudane Yuunis Cali Geedi iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Qaasim Haaruun ayaa si wada jira uga dahfuray degmada Casaamo warshadda kaawiga qoraxda ee degmadaasi oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix. waftigan ballaaran ayaa waxaa uu hogaaminayaa wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta kolkii waftigu uu gaaray degmada. waxaa halkaas si dheeran ugu soo dhaweeyey prefega gobolkaasi Cali Sabiix, mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta, iyo dadweynaha degmada Casaamo sida cuqaasha waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada oo aan u kala harin munaasabadda soo dhaweynta wasiirka. Cali Sabiix aan ku tahay.
حسيب كان يقا أي علي صبيح كنت حي حبله عبار يدا لها دعليه عنا بقا حلا الكتبر عسانا آلها عبر صبيح حشوت كأولها أي علي صبيح ورشدن كاوغا قرحدا كو هول غشايا احمد اديغا كورنتو او تيديسو سريسو سين دونتا قويسس كبدن الا يو 100 قويس او ديغانكاسي اسامه اه هرغلينتا مشروعان ايا احمد حكومه جمهوريه جيبوتي اي مال غريسي غبي اهانتي باسي لوغا جوابو باهيا كورنتو اي دغمداسي اسامه او اح دغمو كوبعيسي اسلوكول كانو موجيسي اسبدل هورمر ودينا عمقالينتا وزيركا تمرتو وحاقو شاقي اند دويناها دقمداسي لورا كيباي دمان اديقيدا كالدوان كوهابون ان تمرتاسي قرحدا اي سيدا وقمع قولسان اي اوهلان برشادا قيبيهي كالدوان او كولان كاسكي قيب قاتي اي سيديرن سودوية مشروعاسي ودور لحال لكا قالدونا قدهان مقالينتا باحدا لياكا السعادة دقمدا اعصامو يو سيدو قالي هرو مركا لقان لغالي اي كجرا دقمداسي كاترسان قبل علي صبيح دولد يوم مدحويله اليوم وفتيالك واحد بدل وين نو قبتين ديكد وانا نو سميي برا علل وانا نو قضي بركد وانا نو سميي سوليرو وار واحد دلك كلي قبيل ايا قبنا دبكي وذبيه كورانكا حابر فياش وما تلما تويد وقوها تلوكها ذلك جوغو إنه نوادو الكيسين وانا نوك الشيء ذبكي ما تحافظها أول منو بهيد اسمها الكيب بهيدا لكن حالا سيفي عبوان واصوله ما حنقب علينا هاي وسيركينا ما تنعكن أكو سور دوينينو waxaa sidoo kale munaasabada dahfurka warshadaasi ku shaqeysa korontada kaabiga qoraxda ka hadlay xiliban abdii khair buux waxana hadaladiisi ka mid ahaa gelingum hadal ku badnaa asaamo waxa already wadikada waxii soo beerana waa taaway naga burburto tiyoreysa leeni qabtay dikada bay ahayd waxaanu malayaa maanta waxii la burburimay jirrahii aad beerateen dabkii baa tidhaadeen dabkii waa ka maanta beer dayr baa lahaa dayr siyaa lahaa xalay farxad baa masiixan kari waay waa run weesada hortiina socota maad arkayin baan u malayn maanta dabkii waa daysiin dowladdana u duceeya wixii dasheen weyn ilaahay ugu mahadnaqdiin awal mara marka labaadna dowladdiina aad u mahadnaqdiin waxaa sidoo kale kelmad ka jeediyey munaasabadaasi prefeega gobolka Cali Sabiix Cabdilmalik Maxamed Banoyta waxna hadaladiisii ka mid ahaa waxaan leeyahay horta reer Casaamo sidaa qalbi furan u soo dhaweeyeen wafdiga ka yimiday Jabuuti waan ugu farxnay waxaan iga leenahay hambal iyo horta talabaad hambalyada waxaan ministerkan u jeedinayaa waxaan leeyahay Mr. Minister adiga iyo ekibkaaga ka shaqeeyay tekniisyaanka ay tahay oo soo jeeday ilaa xalay toole siday kooraanka bulshadan Casaamo ay u helaan oo ku dadaasheen taasi waxaan iga leeyahay horta mahadsanid oga waxaan iga leenahay wixii dowladda mii keentay inaad xajisateen inaad ilaashateen taasi waxay nagu xiran tahay waa idinka
وحدو حماده إن وحلاو دكتور ولا هجاجستو واسلا ويان سلا ما دركتي طلابة كستوا ولا قادي كرا يمكوا قبل كعلي سبيح عصام وحلو يخانا وقبل كبيرها وكاو حندور إن طلابة كلنا إن تصوغرين إن شاء الله وسيدوك لك هالي مناسبة داسي وزيرك قابل سن البلارنتا مامولك مدن قاسم هارون وحنا هذا الذي سيسوى قوري محمد عبدي Le 21 janvier, j'étais à Samo pour inaugurer. Koy la batan ki bishi janvier, waxaan joognay deegaanka Asamo oo aan ka dhafurnay suuq cusub oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kale, isla maalinta uun waxaan ka dhafurnay degmada Cali Cade, xaroon uu leeyahay golaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix. Talaabadaasi ayaa waxay tahay siyaasadda ballaarinta maamulka oo ka timid dadaalka iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku wajahan horumarinta waxqabadka gobolada dalka gudhiisa siyaasadda xukuumadu ayaa waxay tahay mid ku saleysan in bulshooyinka ku dhaqan gobolada loo dhaweeyo oo ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin haday noqoto korontada maanta aan ka dhafurayno sida waxbarashada helidda biyo iyo daryeel caafimaad waxaan filayaa buuri waad heshaan inta iyo in kalaba sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda in bulshooyinka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolada dalka gudhiisa in wax walba ay u baahan yihiin in loo dhaweeyo hadii ay tahay helidda biyo iyo korontadaba maanta waxaan casaamo aan ka dhafuraynaa korontada laga dhalinayo kaawiga cadceeda berina waa deegaanka Gorcangaar iyo degmada Cali Cade waxa nagu waajiba in shanta gobol iyo deegaanada hoos yimaada gobolada in la gaarsiiyo korontada iyo biyaha taas oo ah dadaal aan ugu jirno sidii bulshada aan ugu dhaweyn lahayn waxyaalaha ay tabanayaan ugu dambeyn waxa kelmad ka jeediyay munaasabadaasi wasiirka tamarta qaabilsana khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi waxana hadaladiisi ka mid ahaa alxamdulillaah rabbil aalameen sanad yakbad ka baad maalintan limidna aan dhagax dhigayney وأنا من ذا وحنا من ذا مانتا إن الحمد لله رب العالمين سوى لهين الله قرب قلي أن فرنا أن ننعدين المجال دا إن عصابه سيدا أدونيسين وحنا من ذا ومركو لهي قري مركو لهي كسوغي أن شقد أدم من نويان وارون شقد وإن يربيدو بدع دور بلود دور كابلودنا وحي هاي لباتك الصوت على حافظها إن الكوران في عنقلينو أن إبن نوحي وبانين حافظه أن حركها نقول حدنو إن لقبتين قرض إديدو إن شاء الله ما تشقده سوى صورة ما تي سنترال كني أم بحرون تني كورنتا دا إني قاله دتك عسامالة دتك عسامالو سميي وحنو باهنا هنا دري يلتين وحنو باهنا هنا دري ذا كربتين دري يلتين إلى لسين قرب جوكستين حافظها مركز جوكتين كورن هدا لو بهن الأسك بختي سين إنتي لو باهنا لشتو استعمال كيسون والنقطة استعمال في عن والندم سن تكلنا عن نيوغيسينو كوران كان انجليني مانتا وغوبا كورانتو كورانتو مركايتان قطر تدوليي دبات تدوليي إناد إلاليسين إناد كعمها اللقلين أسكي إلاليسين باللوبة هاي إناد عرورتا كدورتين داد كووين كدورتين إناد لورد وادو ولالو مطولينو واحان دون إناد سكوورنتين أبو هويو إنامو هبلو دانيارو يا عرور باد أوسيكتين إناد كوران كاسي كعانتا اللقلين لونا دوين قران كو خطر وارون وحولي يمحن قرائن انفعادي سولي هاي لكن رباتي سنولي كل كان وحن نيدغينا بس ان قرانتاس قرانتاداسي ليسكا ايغو او هر عصابو ايسكا ايغان سدو ابو عبد الخير شيغي وحو وا قرانتو كل كاسي ان وحن غورسناي ان ددكي عصام اي ماموشان اي وزارتونا دوشا اي كايغتو اي مسؤوليده غبل كون اي دول جوغان سي وزارتو دول جوغتو كل كان محن باهناي waxaan u baahanahay qof kasta quraanka aan u gelinay nin kasta waxa loo baahan yahay inta culayn iska bixiyo ee heejinaha kala sida u bixiyaan asceela imika iska bixiyaan waxay cunaan in Cali Cade way bixiyaan waxay cunaan doorro way bixiyaan randa way bixiyaan inigaan waxaan u baahanahay sida umada kale heer Jabuuti inaan nin kastaba wax bixiyo marka la waa gargaar ku gaarsiin ak ku tayeelisiin aa waxaan ku hagaajinaysiin ak ku daryeelisiin warshadiina niita la casama way walaalayaal إن شاء الله خير بدن بني رجينا لقمة مغرين وانيلا جوجنا كل
وحي كله لو بهاي هي وسعندنا مشروع محكور عصام ما كسر عضو وسعندنا كل كنا وزارة أنا وحى وسوق جد بندونا برفكتور كي كونسير رجال كوحي لو بهاي هي دي بتيدا أنا أقول إن شاء الله وحي أنا كره إنه كران كنا دولة جبتي وللقرب جبتي سين للقرب جبتي ونوجد أنت هرمك هيجا يدزال هيجا أي دقمون كو وطن كورنا كوتو جمهورية جبوتان ولاتو مدحونا الحاج اسماعيل عمر جيلان ولاتو مروزة كوردان ولاتو دق مدى على السبيع ده كل ده كان أنا ولدان هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت أشيك ديب وزير كا تمرت يا وزير كا بلارن تمام ولقى يا سر رسمية ودا فري ورشد داسي كهل جلسة كابي قرحة داس لكل كان لقى لنا كورنتو كوش قيسة قرحة دا وزير كا تمرت قابل سنة خيرات كا دبيعجة أي واحد وشغي إن برنامج كان وقيب كي هي سياسة الحكومة دي كوادن كرونت غارسينت جودهان دلكا أوردن كارهان دجموين كا قبل دلكا جودهيسا وزير كا تمرت ويري وزير كا بلارن تمام ولقى يا ساكر ميري ورشد داسي كوش قيسة كرونت كاويجا قرحة دا اللي قدرنا يا كرونت دا أما سنترال كاسي سولير كا wasiirku waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee warshadaasi oo ka kooban 480 baano solar ah oo photovoltaic ah oo tayadoodu aad ay u sareeyso waxa uu sheegay wasiirku oo kale in barnaamijkan xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay 100% ay maal gelisay oo yahay mid ka yimid xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan shirkadaha EDD iyo shirkada caalamiga ah ee shidaalka Djibouti ee SEHD برنامجكنا يا وحكة فيديشن دونا إن كبدن بقول أو قيس أو كدقن ديغان كاسي عصامه وحانا وسيوين وقعن كيسن دونا هرماركا دقن دقالي ديغم دا سي عصامه وعان كوا وحصو ساركا دينا بيرها حقيا جودة وزارة المالية دا يدق عليها عبد الرزاق أحمد الدريس يا صاحب هي تو برهير سريع وكو سابسن أما الله حديدا أما داشة ديجيتال كي دلتا كيت كا معلومات كا دق عليها قرن كا تو بركن وح كفاية ديستي شقالها دولة دا وحيها مالية دا يدق عليها وحنا ودرنا قانت يفهم كا أردا سي ديجيتال كي دلتا كيدكا iyo la socodka macluumaadka dhaqaalaha qaranka iyo waliba saanka horumarka dhaqan-dhaqaale ee jamhuuriyadda Djibouti gabagabadii tabarkaas dadka ka faa'iideystay waxa loo qaybiyay shahaadooyin muujinaya aqoonta ay ka heleen tabarkaasi talaabadan ayaa ka turjumaysa rabitaanka xukuumadda ee sare u qaadida casriyeynta iyo horumarinta hannaanka maamul ee dhaqaalaha iyo waliba xoojinta maamul wanaaga iyadoo loo adeegsanayo isticmaalka aaladaha casriga ah ee digitalka si loo xoojin karo daahfurnaanta iyo maamul wanaaga dhaqaalaha inta uu socday tababarku shaqaalaha ka faa'iideystay ayaa loo gudbiyay hababka kala duwan ee isticmaalka dalta iyo hannaanka kaydka digitalka macluumaadka dhaqaalaha halay waxa RTD si toos ah uga baxay barnaamijka tartanka codka dahabiga ee Djibtaalon ee xulka hoobalada da'yarta waana habeenkii 15aad 16 finalka sideed tartame ayaa halay soo balansan balse 4 ayaa iskaga haray tartanka qaybta Soomaaliga waxa ku guuleystay Sadiq Wahiib oo helay darajada 18.18 oo ah markii ugu horeysay darajo noocaas oo gudigu bixiyo halka qaybta afariga uu ku guuleystay Maxamed Cabdul Qadir oo helay darajada 16.9 iyo oo kontan qayb kamida daawasho waan Après
vérification du processus et du résultat final qui se sont déroulés dans de bonnes conditions et dans la transparence. Voici les deux gagnants de la 15e soirée du 16e du final du concours Jeep Talent 2023-2024. Premier gagnant, M. Sadir Wahib. Avec 18,81 sur 20. 18,81 sur 20. L'autre gagnant, c'est monsieur Mohamed Abdelkader. حلي سيكور ليان إسكور ماديا دا عالمي وزير دا رمى هدبة دا جي 20 يا كو كل ما يري دي جانيرو دا البرازيل دا لالكار القلبات كي يروش يا أربعة دا خميس إسكور ماندونا ري دي جانيرو شر إسكو إيمانا يان وزير دا رمى هدبة دا جي 20 كاس ولا فيلا يو إن أي قضبة دا وقوبة دا أي نقن دونا على دا قزة يوكرين دحين ها برازيل لولا دا سيلفا يا شاقي باهيدا عالم كو قبو حلو هلد حسر دا سيكور ليا horay lula de silva waxa uu dhaleeciyay duulanka israa'il isagoo ku tilmaamay mid gardara isla kulkaana isbarbardhig ku sameeyay weerarka israa'il ee qasa iyo isirsifeyntii shoo ee yahuuda oo kula kacay naasigi ee jarmalka qodobka ayaa u dambeeyay warkii habeenimo tan iyo kulan dambe nabadgelyo